qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay meel u dhow wasaaradda dhalinyarada isboortiga ee dowladda Soomaaliya, waxaana inta la xaqiijiyay ku dhimatay 7 ruux halka dhaawacna uu gaarayo ilaa 12 ruux. Gaariga qaraxa geystay ayaa ahaa Saarif, waxaana la soo dhigay meel u dhow maqaayadda uu ku qarxay. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa ahayd meel maqaaxi ah ay dadku ay ku shaahaan, waxaana inta badan isugu yimaada odayaasha. Goob joogyaal aan meesha qaraxa kula kulanay ayaa waxaa ka muuqday argagax, waxaana meesha ka muuqday burbur lixaad leh. Muddada aan goobta qaraxa aan ku suganayn ayaa indhaheena waxa ay qabanayeen burbur soo gaaray goobaha ka agdhow maqaayadda. Cabdifitaax Cumar Xalane, oo ah afiyeenka maamulka gobolka Banaadir, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka uu qaraxa u dhacay. Dhanka kale, afiyeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay ka fuljigan yihiin qaraxyada ka dhaca Muqdisho, wuxuuna intaa ku daray inay gacan bir ay ku soo qaban doonaan. Qaraxyada ceenkan ayaa inta badan waxa uu ka dhacaa goobaha ay dadweynaha isugu yimaadaan ayna ku qaxbiyaan, waxaana dowladda Soomaaliya inta badan ku celcelisaa in ay gacan bira ku soo qaban doonto ama dabagal ay ku samayn doonto qaraxyada ceenkan ah. Cabdirashiid Sandheere, Telefishinka Caalamiga ee Star TV, magaalada Muqdisho.